السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتو وعان او وراكسان داود يالميل كستود نقد داوون ايسان كسو دوادة برامج كحقوغال او ساعدهان او كلاد كلا سعوتان كالسان تي في استودي سمقالة دا لندن تدباد والباء وحاد برامج كود داوتان غضبادة عن اسلان هاي حلقة سيو وقو حيسا بديهين ان لو سو قد بي برشادنا ويدانين ايان وحانا تدباد كان كفل قيد دونا عرميه قدن بي ودنك الصوماليا قارهان دور الشدي محمد عبد الله فرماجو او لو دورتي مدحوينها الصومالية كدب مركي بارلمانك الصومالية اي سي اغلب يلد او دورتين هدبا وحن برامج كينا كو ايغينا غار احان وحيابيه كيني ان محمد عبد الله فرماجو اي كسو دح حولان بارلمانك الصومالية كوب اي لواتن مشرح او ترتمي حلكاسي سي ارنتا سي ان وحبادن او غفلان قينو اي وحا لحريري او ولبا قادك اسكيبك سي توسو او جيرا عبد الله عيسى او اه اغويهن سوماليهد او كنول ودنك سويدن اسلامر كان سوين اندها او غوهي ارنتا سيوح بدن كلا سعودي ان عبد الله عيسى كسر دوو برامشك ان دورشدي كدعضي ان مقالة مقدشة عاصمة سومالية لغو دورتي مدحوين محمد عبد الله فرماجو سيدي ايو كولا موغتي محا سبب وها ان محمد عبد الله فرماجو لدورتو محمد اذي هذا او معتصنت هاي waxaan u mahadcelinaa marka koowaad TV ga Kalsan iyo shaqaalihiisa oo adigu aad ugu horeeyso waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo marka xigta baarlamaanka Soomaaliyeed ee labada aqal oo runtii sameeyay taariikh lama ilaawaan ah isbeddel cusubna shacabka tusay oo ku doortay madax si isdaba joog ah ay dadku niyad wanaagsan uga muujinayeen sida madax guddoomiyaha baarlamaanka maxamed cismaan sheekh jawaari maxamed cabdullaahi maxamed xaashi cabdullaahi iyo labadooda ku xigeen waxaan rabaa sidoo kale inaan aan u hambalyeeyo xildhibaanadii doortay maxamed cabdullaahi farmaajo oo 184 xildhibaan ahaa kuwii kale oo aan dooran sidoo kale waa u hambalyeynaa dimuqraadiyaddu ayay maaragtay qayb ka tahay marka waxay ahayd runtii doorasho si weyn ay u soo dhaweeyeen dadka soomaaliyeed doorashadii madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo lagu doortay shalay magaalada muqdisho mid ay dadku aad iyo aad u soo dhaweeyeen shacabka ayay ahayd haddii aan dib u eegno waxyaabaha la isleeyahay waxa ay sabab u ahaayeen in la doorto maxamed cabdullaahi farmaajo maxaa lagu micnay karaa maxamed cabdullaahi farmaajo waxaan dhihi karaa waxa ay uga doorbideen xubnaha baarlamaanka ee codka siiyey waxyaabo fara badan oo runtii isuwan marka koowaad waxaan isleeyahay waa nin aan ka tirsanayn gruub gaar ah oo aysan wadan koox lagu tilmaamo koox urur diimeed ama koox kale oo si u abaabulan qabiil marka xigta waxaa la dhihi karaa xilligii lixda bilood uu xilka hayay waxa uu sameeyey wax la taaban karo oo kolley ku abuurmay niyadda shacabka taas ayaana keentay inay dad badan ay runtii maxamed cabdullaahi ay ka xushaan dadkii tartamayay sidoo kale waxaa la dhihi karaa khudbadiisii uu ka jeediyey baarlamaanka waxay ahayd khudbad iyadana sidoo kale taabanaysay waxyaabaha aasaasiga ee dadka soomaaliyeed ay u baahan yihiin oo mar kasta la hadlayo marka haddii adii ogolaatana waa jeclaan lahaa inaan wax ka xuso adiga markii dib aad u fiirisid khudbadaas oo kale waxyaabaha aad isleedahay way ugu muhiimsanaayeen oo khudbadaasi waxa ay kaliftay in maxamed cabdullaahi farmaajo loo doorto madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya aad isleedahay qodobkaas iyo qodobkaas ayaa sabab u ahaa maxaa kamid a waxaan isleeyahay khudbadda waxaa kamid ahaa farmaajo waxyaabaha uu xooga ku saaray wuxuu yidhi waxaan samayn doonaa isbeddel isbeddelkaasuna waxay ahaayeen waxyaabo ka turjumaya baahida taagan oo shacabka soomaaliyeed daashatay waxaa ka mid a haddaan tusaale usoo qaato inuu yidhi
waxaan bedelaynaa siyaasadii ahayd in la soo xasuusto shacabka Soomaaliyeed markii xil laga rabo, ama ha ahaato mid xildhibaan, ama ha ahaato mid wasiir, ama ha ahaato mid madaxweyne, oo waxaan ku bedelaynaa inaan shacabkii u dhowaano oo aan kalsoonidooda aan helno. waxaa ka mid ah waxyaabaha uu sheegay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, uu yiri waa bedelaynaa inaan bedelno siyaasadda ah in waddan shisheeye oo hoggaanka dalka gadaal ka riixo asaga oo u ballan qaadayo inuu hoggaankaas ku bixinayo juhdi dhaqaale iyo mid siyaasadeed intaba, isla markaasna farta ku fiiqayo inuu yahay inuu leeyahay ninkan ha la doorto. khudbadda waxyaabaha kale oo aan ka soo qaadi karo waxaa ka mid ahaa in uu bedeli doono mooshinkii is-haysadka ahaa ee xildhibaanada iyo ka dhexayn jiray dowladda, oo taas macnaheedu ay ahayd in xukunku uu gacanta ugu jiray dad gaar ah ama koox gaar ah oo aan marnaba karaamadii baarlamaanka aan yacni maaragtay u suuragelin inay u qadariyaan. waxyaabaha aan dhihi karo way ka mid ahayd runtii khudbadiisa waxaa ka mid ahaa in shacabku ka quusteen inuu yimaado hoggaan isbeddel shacab oo shacabka berrito raad u reebi kara. waxyaabihii aan khudbadiisa aan runtii aad ii soo jiitay waxaa ka mid ahaa in uu kelmad adeegsaday ahayd waddankaanu beec maaha, dadkuna beec maaha, lacagna ma goyn karto, waxaan ka dhaxalnay aabayaasheen, waxaanan rabnaa inay naga dhaxlaan caruurteenna. waa gartay marka waa arrin aada u wanaagsan marka dib loo fiiriyo arrimahaas oo dhan marka laga hadlayo, laakiin ma isleedahay khudbadiisii way noqon doontaa mid uu ka dhabeeyo marka uu xilka gudagalo maadaama hadda la doortay? waa runtii anigu waxaan ku jiraa dadka rajada wanaagsan ka qaba, waayo waxa maantay soo baxay waxay ka duwan yihiin oo aada uga duwan yihiin waxyaabihii hore ama madaxdii hore oo la dooran jiray. waxa aniga aan rabo inaan miisaanka saarana waxay tahay aragtida shacabka masaakiinta u badan, hadday yihiin barakacayaasha, hadday yihiin dadka xamaalatada ah oo masaakiinta oo gararraratada loo yaqaano, hadday tahay ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, dareenka ay muujinayaan hooyooyinka Soomaaliyeed oo social media markaad fiiriso, markii idaacadaha tirakoob ay sameeyaan, markii TV-yadu ay dadka la hadlayaan, 89% inay yidhaahdaan waxaan rabnaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Abaabul shacabka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed inaan u dhowaano wey. cidda shacabka Soomaaliyeed u dhow yaa guulaysanaysa. waxa ay shabaab nooga reynayso oo nooga adkaanayso wax kale maaha, waa shacabka wey. shacabku waa inay dowladda aaminsan yihiin. dowladdan idinka la idinka raba inaad keentaan dowlad shacabku ku kalsoonaan karo. shacabku waxaan ka rabnaa information inay keenaan, macluumaadna siiyaan meesha ay ku jiraan. shacabku waa inay dagaalka ka qayb galaan naftigooda. shacabku waa inay dhaqaalaha bixiyaan oo loo wada istaago dalkan sidii looga xoreyn lahaa hororta. waxa aan ka turjumayno waa rabitaanka shacabka. marka waxaan isleeyahay waxaasna wuxuu ku kasbaday ballanqaadkii uu sameeyey xilligii 2019-kii haddaan qaldanayn, xilligii uu ra-iisul wasaaraha ahaa, golaha wasiirada, golihii baarlamaanka wuxuu ka codsaday in siyaasaddu aysan runtii ahayn wax isbabedela. marka ballanqaadu u sameeyey ah inuu bixin doono mushaaraadka shaqaalaha dowladda, gaar ahaan ciidanka amniga sugayo, iyadiina wuu ka dhabeeyey. taasaa marka waxay keeni kartaa shalay hadduu fuliyey barnaamijkii uu ballan qaaday, maantana inuu fuliyo ayay u badan tahay. waxaanan ka dheehan karnaa sida ay u soo dhaweeyeen dadka shacabka ah oo runtii aan dhihi karno waxay ku qasbeen xildhibaanadii shacabka ee laga yaabo inay labalabaynayeen ama ay islahayeen dad kale oo muruq weyn oo dhaqaale haysta ayaa siyaasaddan laga furfuri karin. waxay ku qasbeen in ay cod ka siiyaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. marka taasaan isleeyahay waa gartay ma isleedahay
مادام حل دبان هذا برلمان كصوماليا إن إن بدن للدليل يي أو لغوش شيء يي إن أي سنسى عدالة وحقوق دورة دونين هذانا أي صوت دورتين محمد عبد الله فرماشو أو للشيء إنه يهاي مشرح قطع غيرياش بدنا لنا على شعبك إن إن أي هين برلمان متلي شعبك أو لغوك الصوناكرو وما صنت محمد وسؤال في عن أورنتي آد ونكسن برلمانك وحن ذكرنا أرتا وحن آد يا آد وهم عاد علنا وعن وعم بلينا وأنت ندينا برلمانك يصوت دورتي فرماجو فرماجو أورنتي إن لا دورتو قول أسيء كل جسمعين وحي أهد قول شعب صومالي سويتي وح أنا أرنتاس عن قصة بينا إن شعبكو أي ربين سيدا وحقو سعدان سيكا بدلن عدي دون تبها كسو بحضو أيضو لغفو غانا يقروبيسيغا أيضو لغفو غانا يقابيلكا أيضو لدي دي هاي دادكي دادكي انكري مركا قولاها شعبكا وحي سوجران داد واناكسن أو شعبكو دو سيرون أو داعات أه أي أسو دورتين سلاماركا عنا جعال إني دقيستان واحد دادكو دو أي ربان سلامر كاسنا من سن إن أود أي شعب أي سن أود جابك قوذا وحال غيابا حل بان هذا إن يكون جيران ود أركيسا أنت بدن إن أي فكر كود عبر عيان أو أي سن حق أرورين يعد أرورين سمينين مركا حل بان هذا وحي سوي جيران كوا حال مامي شعب كي أي وكيل كاهايين سلامر كانا كأه أكتو ذا وانتد أمسي قف لرادين أو تارجت أه أو أن تيجي كرين قوبتي أي codka ku helen ama ay u daarteen inay xildhibaan u yihiin laakiin waxa arintaas beeniyay oo runtii golaha shacabka ay muujiyeen wadaniyad Soomaalinimo markii ay codka siiyeen farmaajo waxaan dhihi karaa waxyaabaha ku dhaliyay waxa kamid ah in dhalinyaro fara badan iyo dad badan oo aqoon yahaniin laakiin wadaniyiin ah ay baarlamaanka ku soo biireen qodobka labaad oo aan isleeyahay waxa uu ka bedelay waxa kamid ah waxa soo qaadana hadaladii oo ugu horeeyso gudoomiyaha baarlamaanka Jawaari waa okay internet taas kale u gudbin dhinaca amniga oo kale maxaad isleedahay uu ka qaban doonaa waxa uu ballan qaaday runtii sida khudbadiisii ku jirtay in uu ciidamada mushaarkooda siin doono inuu u dhawaan doono shacabka in dhalinyaradii ku jirtay al-shabaab oo ku dhex nool cadaawadda ka dhaxaysa dadka ishaaya ee aan ku nooleyn awood kale in uu ayagana u fidin doono cafis haddii ay ka soo laabtaan wayba ka soo laaban doonaan waayo waxay u baahan yihiin iskuul iyo isbitaal iyo maxaan ku yiraahdaa daryeel nololeed oo horeerahooda ah marka ciidankuna haddii ay kalsoonidaas helaan way la shaqayn doonaan amniga uu ku guuleysan doonaa midda kale uu ku guuleysanayo amniga uga shaqaynayo waxaan is leeyahay shacabka amniga ka shaqeeyo oo qofka amni darada wada farta ku fiiqi doono taasa waxay u fududeyn doontaa in amniga uu gacanta usoo galo haddii uu ka run sheego hortiina ka ballan qaadayaa inaan dhiso xukuumad fulisa arrimaha ku xusan barnaamijka siyaasadeed ee nabad iyo nolol oo isagoo faahfaahsan aad haysataan saan sheegay waxaa number 1 ii ah amniga dalku wuxuu ku jiraa xaalad dagaal laakiin ma moodid dowladu inay dagaal ku jirto waxa weeye dagaalku wuxuu ka socdaa oo kaliya hal dhinac shabaab baad meeshii rabta weerarta shabaab baa meeshii rabta qarxisa waxaan haynaa oo kaliya ama dowladu haysaa tacsi iyo cambaareyn dagaalku wuxuu noqonayaa laba geesood waa isu tageynaa ama haddii nabad qaataanna waa fiican tahay haddii nabad qaadanna shacabka soomaaliyeed meel kasta ay joogaan xildhibaanada dowladda kulli waa dagaal galaynaa maxaa yeelay nolol nooma diidi karaan nabadna nooma diidi karaan waxaan ku sameynaynaa tirakoob ciidanka aan haysano oo howlgali kara ciidanka aan howlgali karinna howlgabaan ka dhiganaynaa xuquuqdoodana waa siinaynaa waxaan siinaynaa tababar ciidanka tababarka kii la yaqaanay maaha waxaan siinaynaa tababar wadaniyad yaan siinaynaa ciidamadeennu waa dagaal yahano waa yaqaanaan sida loo dagaalo laakiin waa in la siiyo mabaadiid ay ku dagaal lahaayeen waxaan ognahay shabaab inay ku dagaalaan diin aan sax ahayn ay gowracayaan qof ashahaadanaya iyagoo allahu akbar leh
ساس درتيد عيدمدا إنه وإنا سينو تاببر أو جوكتاه أو الدرينسينا يو ودن نمدا يو وحي ودي مانايا سيدو كلا وحا وصو هذا القاضي إن الصحافة دا إي علمدا وكلا و أديكسان دوران الدولة ديسا أرنتانا سيدي أي كلتا هاي إن لوغر دوايكر أو صحافة دي إي علمدا أو اسكوحيران أي دولة دو أي نغطو ميد أديكسان أو بلشيدو كلا هادش أمد الصوماليات أو بغولكي بغول مسلم سنية وحا أي آد أوداقستان أو أي وحكا مغلان علمدا دينة إسلامكا ولو مانتا أي وح بدن آد دادكي أوكالجي جبان أو مارتي قروبة بدن لوكالجي جبان هادنا قروب والبا أندادا كحيران ولي والا حشمي يا علمدا مالكستوي جوغان دادكونا وأوداقن نقوليهين علمدا دور كاس وح بدن كا آموسنات أيغو كلي وحياو بدن حيرنا أي waxaan isleeyahay hadii culimadu soo baxdo oo sidaas loo isticmaalo qayb badan ay ka qaadanay dadkii inay u dhigan nuglaadaan isla markaana ay culimadu u sharaxdo wax diinta islaamku ay qabto saxda ah iyo waxa lagu dagaalamayo aan saxda ahayn oo dadka lagu qarxinayo labo saxaafadu waa dhagaha indhaha iyo afka dadka hadii saxaafadu ay u adeegto sida saxda ah oo waxa bulshada ku dhex jirana soo bixiso siyaasiga u gudbiso سياسياً أي كده بقشة ماشي أو جوجي يوحى أو هيستو يحلك أو قبتي وعنسلة هي حوجي وهذا شقين كران أرنتاس نقول الشعب كوسوين كتر وإن الميديا هاد استعمال له أنا وعلماء الصوماليين أي بناك صباح يان يوم معنينا يا دينته مقدس كإسلام كه وحي تاين سنقبين قلاص وحي سمينا يان دل يرو دل يردان شباب كه أنت هذا بدن وحن أمسنا هي إن خصبين يعرف تقول oo isan ogeyn kuwa u taliya meelaha amar ka qaataan oo loo soo diray dalkaan inay burburiyaan oo khayraadka aan leenahay aan u tagno oo adduunka ay naga hor istaagaan wax alla wixii maalgelin ahaa oo loo baahnaa saas darteed cafis baan u fidinaynaa ana ugu horeey wax cafis u fidiyay bil gudaheeda waxaa noogu yimid 300 meesha sarindi la yiraahdo anagaa dhisnay kadibna dawladii naga dambeeyay waa maamuli waayeen waxaaba qaatay oo hadda maamulaya dowlad ingiriiska waxa ugu horeeyay norwijiyanka yaa ugu horeeyay laakiin anagu cidna ma weydiisan taageero nin alla ninkii noo yimaado oo soo ka soo taga shabaabkana waxaan siinaynaa $100 dagaalkan waa dagaal dhaba weey oo dagaal xaq ah weey maxay yeel waxa la rabaa in waxaan ku raahdaa diinteena muqaddaska ah la xumeeyo oo nolotus inaan nahay dad xun dhawinaha dawladda federaalka Soomaaliya xilliga musharaxa ah inuu in badan ku celcelinayay in uu adeegsan doono shacabka isla markaana lacag badan ayuu u ballan qaaday qofkii soo sheega waxyaabaha qaraaxyada ah meelaha lagu diyaarinayo ama gawaarida wada dhaqaalaha nooca ah oo aadka u tirada badan ma kula tahay in dawladdu ay ka dhabay doonto waa maasanta maxamed waxaan isleeyahay shacabku maanta waxa dareemaysa markaad fiiriso meel kasta oo Soomaaliya ka mid ah ama ha ahaato meelaha Soomaaliya hadda loo yaqaano ama ha ahaato meelaha dowladaha kale ka tirsan ee Soomaalidu ay ku nooshahay waxaa la dhihi karaa shacabku haddii ay xoogga saaraan nabadgelyada oo ay يعني ما رأيتي كدبيان إن أي سنقابيل أي كوجد بين أو بسلادن ما دابا إن بدن لجمعي ذات كصومالية بلنقات كي أوسمي ما دحوين هنا أو كدبيو ما دابا خد بدي سي كوجرتين السياسة دبين يخيانو يبلن كبح أي سنة هنا أي تهاي حالة لا ذيك سدو لقاعد نقفلن شعب كصومالية 6 مليون 7 مليون ayaa bixin karta lacag intay doontaba hala ekaato intaasna way ka soo hartaa inay ku noolaadaan laguna qabto hawlahaas oo dawladdu u yaal oo dollar bishiin meel loo dhigo qofkii soo sheega baawurkaas qarxaya $100,000 in la siiyo haddii uu rabna dibadda loo diro dowladahaasi lacagta ku bixiya inay nala galaan qofkii information fiican keena oo ummadda soomaaliyeed badbaadiya in haddii uu rabo inuu dibadda aado si uu maalmo uga maqnaado oo aysan u dilin inaan u facilitate gareyno waxyaabaha ay qarxiyeen haday yihiin hoteello haday yihiin guriyo inaan dhisno anaga maxay ilaanaga ka mas'uula anaga ilaalin weyn nabadgelyadii
dadka ku dhinta inaan magdhow siino hooyooyinka iyo abayaasha ku dhinta ilmahooda agoonta ama rajooyin ku noqdaan in aan u wadno maxaan ku raahda dhaqaalihii ee waalidkood ka heli jireen een waxyaabaha uu sheegay inuu targetka ka dhiga doono ama uu bartilmaameedsan doono waxaa ka mid ah een dhinaca musuqmaasuq uu sheegay in uu intiisa ugu badan dowladda ku dhex jiro een arrintaana maxaa isleedaa uu ka qaban doonaa waxaan isleeyahay maxamed waxa uu madaxweynaha farmaajo dabcan waa nin kasoo shaqeeyey wadamadan reer galbeedka fahamsanna kolley qaabka isla xisaabtanka waddankeenna waxyaabaha ka maqan oo runtii aan isleeyahay aada loogu baahnaan lahaa waxay tahay waxyaabaha loo yaqaano social contract oo ah inay shacabku wax ku heshiiyaan waayo shacabku waxba kuma heshiin hal nin oo oday bacla loo yaqaano ama koofi wata ayaa shacabka jeebka ku wata nin shilin wato ganacsadaha ayaa codka ka iibsada kadibna ciduu doono siiya taasna masiirka ummadda lumisay marka waxaan isleeyahay haddii xafiis kasta uu leeyahay system lagula xisaabtamo oo uu ka dhabeeyo madaxweyne farmaajo sidii musuqmaasuq uula dagaali lahaa xildhibaan kasta iyo wasiir kasta iyo nin kasta xil qabanaya oo agaasimo ahna in hantidiisa markuu soo galaayo dowladda la xisaabiyo kuwa hadda ku jiro xildhibaanadaana la xisaabiyo berito meeshii hantidii lagu arka meeshii kasoo gashana dabagal lagu sameeyo waxaan isleeyahay waxyaabaha fududayn kara inuu musuqmaasuqa la dagaalo qaybay ka tahay sidoo kale waxaan isleeyahay waa in soomaaliya ay hesho wadamo saaxiib la ah oo aan ka lahayn dan gumaysi laakiin adduunyadu dan way kala yeelataa tusaale ahaan wadamo waxaa jira runtii ay bulshadoodu haysato qaab isla xisaabtan aad u wanaagsan oo aan ka xusi karno waddanka sweden oo hadda aan kaala hadlayo kale siday shabaabka cadowga shacabka u yihiin yaa musuqmaasuqana wuxuu yahay cadowga horumarka waxaa laba beri ka hor lasoo saaray transparency international soo saareen sanadkii tobnaad inaan uga jirno waddanka ugu musuqmaasuqu badan adduunka 176 baan uga jirnaa waddanka ugu horreeyana waa denmark maxaa noo diida inaan denmark la tartanno marka maxaan ugu jirnaa inaan noqonno dadka ugu xun adduunka ilaan musuqmaasuqu macnaheedu waa tuug weeye diinteenu ma ogola dad islaana nahay maxaana gaarsiiyey in adduunku nala yaabo ay yidhaahdaan dadkaana bini aadan ma aha walaalayaalow mudanayaalii mar wooyin haddaad ii doorataan musuqmaasuqayga musuqmaasuqu waa taargetkayga ugu horreeya wey marka dhinaca nabadaynta oo kale waxa uu sheegay in uusan noqon doonin madaxweyne xaafiis ku sugan laakiin uu noqon doono madaxweyne nabadoon ah oo odayaasha nabadoonnada ah uu ka mid noqon doono arrintaa sidee isleeda wuu uga dhabay karaa arrin sahlan ma ahan runtii khudbadiisana way ku jirtay waxaan isleeyahay inuu nabadoon noqdo waxay u fududayn doontaa in shacabka soomaaliyeed ay aaminaan ku kalsoonaadaan haddii uu dhex galo oo uu dadka kuwa wax haysta kuwa aan wax haysan kuwa waxbartay kuwa aan waxbaran kuwa laga tirada badan yahay kuwa tirada badan qof kasta oo la dulmay inuu yacni isagu lugtiisa ugu tago u muujiyo soomaalinimo ayuu nabadoon ku noqon karaa waxaasan saacidi karoon isleeyahay nabadoonnimadiisaas inuu xusho dad nadiif ah oo ka madax bannaan waxyaabihii soomaaliya ka soo dhacay sanadihii u dambeeyey islamarkaana shacabku ay aaminsan yihiin inay wax qaban karaan qofku uu isbedeli karaa waxba ka xumaan karaa laakiin waa in la tijaabiyo dad cusub oo nadiif ah oo dadka soomaaliyeed inay u adeegaan diyaar u ah inuu ka xusho bulshada soomaaliyeed ayaa hirgelin karto maadaama isagu shaqsiya u heshiisiinta dib u heshiisiin aan samayno dad waadaalna waxaan ku kala duwannahay male waxaa laga yaabaa siyaasiyiin inay na kala fogeynayaan laakiin dadka soomaaliyeed col ma aha waxaan xoogga saarinaa aniga hadda ay doorataan madaxweyne noqon maaye nabadoon yaa noqonayaa waxaan ugu tagayaa cid walba meesha ay joogaan waxaan xoojinayaa oda dhaqameedyada soomaaliyeed oo rasmiga ah yaan xoojinayaa mushahar joogtana waa u qorinaa hadduu ilaah yidhaahdo
waxaan kaloo rabaa inaan dhameystiro wada hadallada u dhaxeeya walaalaheen Soomaaliland iyo dawladda dhexe. Soomaali waa dad waala ah, ma kala maarano. Wixii ku dhaca annaga nagu dhaceen, wixii annaga nagu dhacana waa naga naxayaan. Waa isu baahannahay, ma kala maarano. Waana inaan ugu hambalyeyno runtii horumarka ay ka gaareen inay deganaasho, xasilooni siyaasadeed iyo mid dhaqaale inay sameeyaan. Waana wax muhiim ah in looga daydo. Insha Allah, haddii Ilaahay aad siisaan, codkiina aad siisaan, inaan meeshaas ka bilaabo dadkaas waalaheen inaan la fariisanno. Wax alla waxay tabanayaan si daacada oo Ilaahay hortiisa inaan ugala xaajoonno. Maxaa yeelay annagu dad yar yaannahay oo isu wada baahan. Badan waxay aaminsan yihiin in waxyaabihii saaciday in uu soo baxo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay ka mid ahaayeen qodobadihii ay jeediyeen qaar ka mid ah musharaxiintii tanaasulay iyo weliba culimmada Soomaaliyeed oo ka hor hadlay baarlamaanka ka hor inta aan codbixintu aysan bilaaban. Arrintaa ma la qabtaa dadka qaba fikirkaas? Waa wax dhici kara waayo meesha ku jira. Waan aaminsanahay runtii in khudbadii uu jeediyey Sheekh Bashiir oo dadka uu aakhirada usoo dhaweeyey oo uu runta u sheegay dad badan waxaa laga yaabaa inaysan ku baraarugsanayn oo diiniyan aysan fahamsanayn cawaaqibka ka imaan kara haddii bulshada masiirkeeda la iibsado ama mas-uuliyadda qofka saaran uu haysto in qof ka bixiyay lacagtan uu kursiga kusoo helay ama asaguba uu soo iibsaday ee uusan cid kale u shaqaynaynin. Taasaa inta badan waxaa laga yaabaa inay xildhibaano aaminsan ay jireen, laakiin ayadiina wuu xasuusiyey. Waxaan dhihi karaa Sheekh Bashiir kaalin runtii aad muglo ka qaatay khudbadii diiniga ahayd uu u jeediyey. Waa laga yaabaa inay qulubtooda dad badan bedeshay, inkastoo guuxu aad u xoog badnaa. A'uudhu billaahi min ash-shaytaani ar-rajiim. وهو الذي جعلكم خلفاء الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتاكم إن ربك سريع العقاب وإنه لغفور رحيم. وقال تعالى: إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. قدونك لبضا قولة حلبان هذا شرفت له قولها وزير هذا دبلوماسيين تا جانبتا سراكيش عيدا مضى ورباهين تا يرمان حاضرين تا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام تكدب إله سبحانه وتعالى يا أما هذه اسكلم هذا لكو بكرين fursadan iyo kulankan inoo sahlay. Waxaan u mahadcelinaynaa guddoonka golaha shacabka oo ku dadaalay inaan ka soo qayb galno xafladda ayada ah oo aan kelimad ka jeedino. Sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa wasiirka wasaaradda awqaafka oo asna kaalin weyn ka qaatay. Walaalayaal, maanta waa maalin weyn oo taariikhi ah. Waxaa la go'aaminayaa masiir ummadeed, waxaa go'aaminayaana xabada la ridaya maaha, ee waa kelimo ama cod la tuuranaya weeye. Aayadahan akhriyey
إله سبحانه وتعالى وحنا وش يا دتك إن سكود رجاء هين دتك حد بانضة عدك وضلوك على بحر هيا ومصيرك أمضى عدك وضوسوق هيا درجة يا لسي درجة لسي وامتحان درجة لس شلي ما أذن هاي سنين ما أنت وقع هاي ساتا بريم هاي سن دونتيد إن مركزي في على استعماله أيا لو بهية درجة لس أيضنا وأمانه ومضى كوا مع رئيستي ديجانه يضد ayaa ku soo doortay meelaha ka timid dib baa ka jira abaar baa ka jirta cudur baa ka jira meelaha qaar cadaw baa ka jirta dadka noocaas oo duruufaysan ayaa codkooda ku soo dhiibtay waxayna kugu soo dhiibteen qofkii dibka haysta ka bixin lahaa inaad u soo doortid ilaahay wuxuu leeyahay inna allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahlihi wuxuu ilaahay idin farayaa amaanaadka إن دتكي لها لجارسيو إن أمانات كسيح الله استعماله أو عدك على مال خردن أدكتيد أما عدك على أدمار إبستيد وخيانه قفك أمضى خيانة أنا إلهي أبو خيانة سبحانه وتعالى رسول كيس صلى الله عليه وسلم أيو خيانة عدك وعد سرقة أذيك أق يا إلهك سبحانه وتعالى لكن maanta qiyaamada wixii jira waa soo bixi doonaan qofkii marka umada khiyaanay oo codka sirta ah umada ku hagardaameeyay qofkaasi maanta qiyaamada asagoo khaayin ah ayaa la keenaya nabigeena sallallahu alayhi wasallam wuxuu leeyahay xadiis saxiixa yunsabu likulli ghadirin liwa qof kasto khiyaanaala ah oo dhagar qaba maanta qiyaamada calan dheer baa loo taagaya وحال لي علن كاني وخيانة ذي ننكي هبل إن هبل لها خيانة ذي سوى تأصاب الأرنية في الصدع مدك لغفك ومدى مسلمين تهنتي ذا سخر دانو استعماله ولا لوش قاته ومدى خيانة أصلا ما أنت قيامة وحي أوقاتي أو سدو ذي أسوقو إيه عن أسوقو ستو حمبارسن أيال لكين أيه anagu hadaan shacabna hay maanta codkaaga waa naga qarin karta meel baa la galeysa laakiin maanta qiyaama ayay noo tahay qofkii maanta na khiyaana ma cafinayno maanta qiyaamaan sugeyna asagoo xoolahi uu qaatay tunta ku sida asagoo ah oo khiyaanadii uu galay calan dheer loo taagay oo la leeyahay khiyaanadii inay hebel weeyaan nabigeena sallallahu alayhi wa sallam diinta islaamka wuxuu ku soo khulaaseeyay إنه يتهي طاعة نمو وحيو النبي صلى الله عليه وسلم الدين والنصيحة دين وطاعة نمو إلهي سبحانه وتعالى وطاعة لو أهاده نبي كيس صلى الله عليه وسلم وطاعة لو أهاده كتاب كيس وطاعة لو أهاده مسلمين تمدح ذو ذي عامدوا ذو وطاعة لو أهاده أي دين تكسو أرور النبي صلى الله عليه وسلم سأسولي طاعة باكتهي caafimaad kaaga markaad aadaysid dhaqtarka fiican baa raadsataa markii caruurtaada aad ma aragtay xur raadinaysid meel fiican baa geysaa markaa guri dhisanaysid injineerka fiican baa raadsataa markaa guursanaysid gabadha fiican oo laandheeraha ah oo maal qabeenka raadsataa waxa gaarka waan waardiyeenaaye waxa caamka maxaa loo waardiyeen la'yahay oo lagu takrifalahaya nabigeena sallallahu alayhi wasallam wuxuu ka digay waxa loo yaqaano dhaarta beenta ah kitaabkii ilaahay baan soo marnay ama aad soo marteen magaca ilaahay baa gacanta saarteen waxaa ku dhaarateen danta dalka dadka iyo diinta haddii dhaarta aad khilaaftaan waxaa ku dhacaysan waxa loo yaqaano al-yamiin al-ghamuus dhaarta saaxiibkeeda naarta timbisa ama dhaarta saaxiibkeeda maquurisa naartay ku maquurinaysaa magaca ilaahay lagu xadgudbo la fududaysto oo lacag lagu gato ilaahay subxaanahu wa tacaala cuquubo weyn buu ka ballan qaaday ilaahay wuxuu leeyahay ina aladiina yashtaruuna bicahdi illaahi wa aymaanihim thamanan qaliila ulaa'ika laa khalaaqa lahum fi laakhira walaa yukallimuhum allah
ولا ينظر إليهم يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم كوا بلنك إلهي يا داره هذا لعكوب قدنا يا ما أنت قيامة ولا باهن يا هلا قاوي يا هاي لا أهدين يا هاي إلى يحول يا كوا نصيب آخر أميال ما أنت آخر وعد قضيسا أذان إسقدينا يا كوا آخر نصيب ملها ولا يكلمهم الإله إلا هذا لأمايو ولا ينظر إليهم إلهي فيرن أمايو ولا يزكيهم إلهي مع فنايو محايل مجعيس يكو عيارين قفك أمد مجع إلهي كو خردنا إلهي مجعيس ودفاعنا يا سبحانه وتعالى إلهي مجعيس حرمديس ودفاعنا يا قفر نوع عاصر دارتا وحلو يغانا اليمين الغموس دارتا تيم بصدع تيم بصو أما مغورسة اللي يراها حاكوسو ختم يا ولا ليال ما عليك استعبادة إلى ذهي صلاة دلو عبادة استا زكاة دلو عبادة استا ما أنتي حلي بعنا ذي عبادة قارة أي إلهي سي صلاة وانلو وذاكتان صدقة وانلو وذاكتان لكن عدك يدك يدين قارية وحن أورنا يا عدك إنك عبادة است عدك إنك عبادة است عدك إنك عبادة است وأنا دعينا يا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم ولي علينا خيارنا ولا تولي علينا شرارنا اللهم ولي علينا خيارنا ولا تولي علينا شرارنا اللهم اجعل ولايتنا في من خافك واتقاك وطبع رضاك والحمد لله رب العالمين قضب كلابات وانس ليهي وحبوب بدلي وحاكم بدها زكريا حاج محمد عبدي وآه وداني رنتي ذاتك جعليين قضب كيو استعمالي ويرقالي كاسي كجرتا مانتي مستقبل كاغا حل دبان يو تن قويس كاغا يو تن قران كاغا وإناد لاد وإناد موتسان هدي ذاتك ماشف هي ذاتك مدى أو ربا إني قران نمدينا أي أيوغ مزولي دين كغان نغضان أرنتا سو حي هيد أرن رنتي آد أبد الشيء عندي كرا لبدا قدومية لبدا أقل وين السلام يا نرويني مدن يا ما أنت مالي تاريخي وياه أما واحد نقدون تا مالين خير أما واحد نقدون تا مالين شر وحان إلهي كبر يا إنام مالين خير وحان إلهي كبر يا إنام مالين خير لا تغندوا من رحمة الله een markaan arkay tirada murashixiinta oo aad u badan waxa la doonayaana hal kursi yahay markaan qiyaasay jawiga guud ee doorashada markaan anigu is qiyaasay intaan cod haysto oo aan ku sameeyay statistical data analysis waliba standard deviation keedu ka badan yahay 90% waxaan cadeynayaa inaan ka tanaasulay murashaxnimadeedii laakiin fursadaan aan rabo inaan uga faa'iideysto hadal aan badnayn oo mahadha oo taariikh ah li taariikh waxaan rabaa inaan idin sheego horta indhihiinaan u jeedaayo qof khayr qaba dooran doontaan oo hoggaana waxaad xusuusnaataan saddexdii nooc oo la kala ahaa dadka sharaxan markaa wax dooranaysid oo aan sheegi jiray
حلبان مانتي وحا قلن كاس يفرها كتيرة مسير كاجي أديك كي قويس كاجا إيه كي قرن كاجا وحن دي شيء جيا وحيالها يوكل اللي في إنان تنسله كل ما أنت عن شيء فرجلين قاون أو شيء أو صور ده حق شيء أو ضد هالكام فدي يا كم بديهين ضد هالكام فدي يا كم بديهين بينية تاس بينية إن أتكرام لي ديهين ما ده حبنانتهين قرنتهين ما أنت رمائي وما سنتين وحاجرتي وكل محمد وإن الله الماما إسنا هين محمد عثمان جواري وأنا نو أركينو يهي أقوياء قير صعدة وحبذنا رنتي السحري كلا دورتين إن لك كلا تقو إن لإسلسي لوضو أو هل كان لقوي ما ده فتبدأ ولا يرك ورجي ريا جري فرماجنا أو سوحك تو أو أهد وحي أي نود ياري إن اللي يردي سدح يتوان كأسوال جروب ذي كسب باللاودي وأنا جعنت نوق ليين وأن كحنا هاي نجر على هذا ما أنت أنا وإذا ما جلين كرنا جعنت سدح صدرت أدين كدل يركو أدين كدم بيو وأنا أتجعنت وحوق لسانه دحل وقتك تان مركا خد بضها عص أدن وحال إيه كرا وحبيك بدلين رنتي وحاس الله هاي هذه هذه وما تين أنتي دورتي مدحونا إن وقدم بنتي قبل قبدي برنامج كا نيان كسي سعنا إن وحات شرت ورباهين تا عالم كا يغار كمدة إن ورباهين تا برشدة بوحة سوين أو استعماليين مقالو أولي هاي إن جنرال قبره او غوبت دورشاد فرديي اسلا مركانا اي وچيغيسا كم مقطهي انو آد اوغا عريسان يهي قابك نتيجود اي نقطهي سيدا اي كمعنيان قار بدن او ورباهين تا عالم كا كميد اه ان ارنتاسي ان سيدا اي اديو كولا مقطهي An image here or a still of General Gabre's face, according to the Live from Mogadishu Twitter feed. That face speaks a thousand words. Someone is in big trouble saying they're... Roland, you're smiling. Tell us why. Yeah, is the, let us say, the Secret Service or the military intelligence guy from Ethiopia. So he's accused recurrently to manipulate everyone in Mogadishu. So. Okay. Well... Nasib Daro runti in... شخص مجيسة أيضا أي ورباهم تشكت إن رئيس الوزراء إثيوبي وهم بلي مدحونا عصب إن قبر أو سندية وجود بيك دحين موضوع هذا النصيب درا شعب الصومالي وقلت هاي وحن ليه كرا مدحونا على دورتنا عن رنتي ميديا أمرين لها ما قبوا إلا على هذه بيش عالمك يود ماذا درس كأه أنت بق waxaan u baahanahay inaan nabad ku wada noolaano waxaan kalo leeyahay qof kasta wixiisa asaga iska leh hadii gabre iyo inta la midka uusan arkin cid waxaan sheegato lahaanshahan ku dhigan had wixii dan u hawl sameyn kara marka maqabo gabre waxaan isleeyahay waa shakhsi waxaan ku filanaan isleeyahay iyadoo la yiraahdo dawladda Ethiopia waddan kan ha ka baxo cidii aad ku soo bedelaysan hadoo si sharci iyo dawladdu ku joogay hadoo si shakhsi ku joogayna hada waxa ila tahay wax badana lagu sameyn karo runtii oo siyaasadiisa lagu caqabadeyn karo aad iyo aad ayayna shacabka farxad ugu tahay murugta gabre ma ahan jacaylka umada Soomaaliyeed waxa gabre ka naxay waa wax umada Soomaaliyeed farxad gelin kara aad iyo aad ayaad u mahadsantahay kaasi waxa uu ahaa aqooyahan Cabdullaahi Ciise oo ku sugan waddanka Sweden isla markaana qadka Skype-ka si toos ah inoogu waramayay asoo ka qayb qaadanaya barnaamijka xogogaal barnaamijkeena inta ayaan ku soo gabagabeynayna daawadayaal dhinaca farsamada barnaamijka waxaa ka soo farsameynayay Cabdi Fitaax wa engineer Cabdi Fitaax Cali Shirwa inta barnaamijkan barnaamij xog ku kulmi doona dhamaantood waxa idin kaga tageyna sida iyo nabadgelyo wa salaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh